aadan saaxib ku soo dhawaynaya weheliya TV aadan u dhawaa walaal saasan ku weydiinaya walaal waxa weeyaan barnaamijyada waxa haysata oday BK oo arrimaha siyaasadda ka hadlaya haddii inuu siyaasadda toos u galo iyo inuu fankiisa ku soo noqdo keebaad door bidi lahayd walaal aan waxaan la odayga waxa halkiisa heesihiisa iyo wixiis baan ku qurux badnaay yaa halkaaga iska joog baan la BK yow si wareegsan yaa halkaas aan noqon kulan talayn maxamed BK gala meesha heesa la soo baraacin maaye siyaasadda waxa u baahan tahay maskax badan bay u baahan tahay soomaa yaa marka hadii waxaan leenahay halkaaga ku khayr badan tahay bartaada joog aad dad ma sato walaal ku dhawaa walqale saas weel wax weeyaan BK ayaad mooday arrimaha siyaasadda soo galay inuu hoos toos si galo iyo inuu fanka ku soo noqdo inuu kaba joogaba iskaba daayaba taa waxa ku jira siyaasadda yarbade koodhood ku dhax walaal samarba abaarakeeti iyo biyo waxba lagu weydiinay magaraysa marka iska daayay weeyaan koodhi walaal flaf fanaanimadina de waa bila garan baan garaysaa oo sheeg garan jiray haddu fanaanimadina iska daayay dhajka iyo mashaa dadka rabadaan tamar iska soo bar afurada siya dhaanta ugu dhawey saas waxa weeyaan saas waxa weeyaan speakerad mootayn arrimaha siyaasadda maamulka beeka hadlayo inuu toos u sii galo iyo inuu fanka ku soo noqdo waxaan iyo fanka waxa madax yaalaan anaga baa ka laakiin siyaasadaas ka si dhulba leeniyo siyaasadaas ka si soo waa intaasad way tasab madaxweynaha noqotaa fanaa hore madaxweynaha weeyaan u noqo doorashada ay soo rajeynayaan iyo BK iga soo nin cod macaan aha marka hadii istaasa ku leeyaan fankii fankaraa soo noqon baa faa fanka yaa ku soo noqon baa leey maxamed saciid BK ayaa aad moodayno siyaasadda galay marka inuu siyaasadda galay inuu fankii si ahaado keeba door bidi lahayd ar siyaasadda galayda ay fanka muxuu ku hayay marka roo ku xariyay walaal aflaa sidaa waxba ka bedelin ku dhaw si wareysan ha waxa keeba dooran yaa tabaan doon leh baarigu wallahi siyaasadda soo dooraya lacag duu siyaasadda iska daniya fankaaga noo soo noqon ku dhay taas aan la jecelnaan anaga aad dad maasatay walaal aad saaxib ku soo dhawaynaya waan dhawaa saaxib waxa weeyaan BK ayaad mooday inuu arrimaha siyaasadda soo galay inuu fankiisa soo galo iyo inuu siyaasadda ku sii socdo wayo la fanka de wallahi xukuma dhex jira saaxibno de waxaan qorniyo qashaafay hal lama heli saaxib anagu adoo arrimaha siyaasadda aan ku raacsan inuu soo galano waxaad rajaynaysaa la gulba wallahi rajaynaa madaxweynaha uu rajaynayaa inuu siyaasadda ku sheekeynayaa soo galayo inuu siyaasadda soo galay inuu fankiisa soo galo keeba door bidi lahayd oo BK waa ka walaal fanaankii weynaa fanaankii weynaa fanka ku soo noqdaan leeyahay anuu ninkaa waan taageeri jiray xagga siyaasadda ka warashay may siyaasadda soo fiicana ninkaa ka daa ku dhe fanki si ku soo celiya ninkani imika fanka ku jiraaye uu ka yara maqan yihiin ninka fanka ku soo celiya saciid BK baa la arkay inuu arrimaha siyaasadda ku jiro inuu fanka soo galay inuu siyaasadda soo galo ka dee siyaasadda siyaasadda uu wacande si waray waay sababta yaa dee waa nin muslima fog muxuu ahaa wadafteyn baa falka ku jiray socdaala midhan baa ku jiray dee waa saas waa waxa weeyaan BK ayaa la arkay soo arrimaha siyaasadda ku jira inuu fanka ku jiray inuu walaa anuu wax dhihaa noosh mutasha admo ilaahay ka boqo waxaan iska daanow noqonayaabe siyaasadda dee saas waxa weeyeen waxa la arkayay ninkii BK oo arrimaha siyaasadda ku guda jira inuu hore u galo iyo inuu fankiisa ku soo noqdo keeba door bidi lahayd anigu horta BK niyo waxaan oran maayo ma garanaysaa waxaan leeyahay siyaasadda niyo war soo gal baan leeyahay niyo uu ku baahayaa niyo wilkan baan ku leenahay baqayshada saasaan leeyahay walaalkay fankiisina iska daa niyo saad kaga xijaabatay kaga xijaabo ma garatay laakiin siyaasaddu ku yar baahan tahay ma garanaysaa argisna waa ka waahayn gubtayde marka shaqsi badbadalo wadanka u soo dhawaynaya oo ku dhawaa wadii TV saas saas walaal waxa weeyaan waxa la arkay BK oo arrimaha siyaasadda ku guda jira inuu hore u sii galay inuu fankiisa ku soo noqdo teeba door bidi lahayd naan waxa la leeyahay ninka BK niyo marka hore wad salaamantay saaxib marka saaxib niyo siyaasadda xagga siyaasadda imka xagga siyaasadda aad maalinba meel balad jaabiyaa xagga siyaasadda aan kulayn iyo deergiisina way gubatay imka cidma joogtay raga de raga raga la waxa aan leeyahay ha waa saasan u sheegay walaal diba ka qaaday waxa weeye saas waxa la arkay maxamed saciid BK arrimaha siyaasadda ku jira inuu hore u sii galay inuu fankiisa ku soo noqdo teeba door bidi lahayd ay arrimaha siyaasadda de horta niyo adduunyada ma tahay marka waa inuu tijaabiyaa marka xaggan
وينو قرا اساس هاي بركا وينو برتا فنك مرد ورقص بسمه فنك ورتي يانو كنا قنو وهاي ردي ودمبي لا يبني غير حرتي بسمه بركا حكا سياسة وين يرتسي يدي كواسيدا عدد ما ست دو وحي مرغو البا وحوية بيكا يالو قوار كاريما سياسة انو هرون سوي قرينو فكي سيكو صون هوكي وي اوح علي اهل وسهل من اهل ناسكا مساعدك لقو قوار كان لاي ما قطبتها سنقول لها سياسة وحالة إنه تراسة صحة نيو سومات قران فانك وحالة يقل حقا سيسان ماها نيو سومات قران إن وطكها يستوان داكولي استغلنا دا إلى هلا بحيا ما قعان دوحا نقول دي تدوين على غيرا بس قالي كسو دوني وهرية تيفي ولا الآد بانو دوني تيفي قيا ديك مارك هامبا أنا كسر دوين يا سعشنا وحويا محمد سعيد بيك يا الجوار كريم السياسة ده إنه هراؤس يقلو إيه إنه فنكي سكسر نخويا ما والله السياسة ده سو خير رنتها يا فنكي وحويا ودمشق بركات السياسة ده السياسة ده سو خير رنتها يا فنكي سينا فنكيس والله يساوي قلت لك يا هكوس يا نقص أنا قم علينا وبعد سدوني تقول بتليا حال سدوني سويش سويش عوية حمد سيد بي كم تقانا أول قرنا يا نيجا ساري ما سياسة دم ودين ما علمي دم بيك هذا اليوم إنه هرأو سيجلا يين فنكيس يقص أنا قضية ما أنا وحول الله إنك هذا إنك هنيك هذا شيء سو وربنا كنا مقرنا صح إنه سياسة كتشروا أنا وانا خلا عارفين يا كوب عنط يا ما قرطه مركا تذكر وضع سرا وسكت عيسام قصاته مركها أدوية سكونه قو، تكبر بوش قصنا يا، ما قرر ثيدي. سياسة اللفت هي ذكر. سياسة اللفت قاعد يبغى قاعد يبغى بوش لكن يدو يري قال قام صو. ما يقول. آدم ماسد. الحويين بيك أرماء سياسة أيو صار قلي. يفكي سيا. ولا أرد بيك عبري عبري بالعمل. فانكني كنت عام عام ده قريم قريم قايدي. ترى مركها وطني وحال قريم بده حكلا. مركها نيكو حال لنا. وأنا صاحب طيارة كوسا غير هنا وراسكت تذكى عاويو مساكين تاي حشر بس كبوا قام ده وحنا سكده حب سكده حب سياسة الجرم يستفنى فن الجرم يستدي أوه حنا سكت أري ما سياسة المودين وما ماك هذا اليوم الله حلا شيخ نبدي بالكوكو وينا الكوكو تاجرنا شيخ نبدي هذه كوكو ونلا اليومي